مدحونا كحجان كدولدة بونتلان مدن أحمد علمي عثمان كراش يا شر قدومي شر هير عالمية أو دحية دولدة بونتلان يهايدها قرامة مدوبي كلن كايا وجد كيسوا إن هايدها قرامة مدوبي كرجال بناء تنمو أو حوجن وقف دين لهاين شعب ككسو بركة عي حسوق إمام الكاسوماليلان أي كودو مقالة الله سبحانه أوله خسارة في مال بلا شركان oo ay ka qayb galeen gudiga dawladda ee arrimaha gurmadka binaadantinimada ee magaalada Laascaano wasiirka wasaaradda isgaarsiinta tiknoolajiyada warfaafinta dalxiiska hay'adaha iyo dhaqanka ee dawladda Puntland maxamuud aydi dirir oo shirku markuu soo dhamaaday warbaahinta la hadlay ayaa digniin u diray hay'adaha aan ka jawaabin baahiyaha bulshada Laascaano ee xafiisyada kula deegaanada Puntland sida aad la socotaan maanta halkan waxa ka dhacay oo 15ka bisha May 2023 shir waxaan ku tala galay high level meeting ah oo dhexmara UN agencies-ka iyo dawladda Puntland oo ay matalayaan madaxweynaha oo chair gareynaya gudiga gargaarka binaadnimo ee Puntland ee arrimaha gobolka Soomaaliland oo madaxweynaha dawladda Puntland u magacaabay inay isku dubariyaan arrimaha binaadnimo runtii waxaanu mar hore codsanay dawladda Puntland codsatay inay maartay dawladda dhexe ee Soomaaliya dawladda federaalku ay qorto warqada maartay codsiga ama abiilka yaani disaasterka humanitarian crisiska ka dhacay barakaca ka dhacay gobolka Sool gaar ahaan magaalada Laascaano inay adduunyada u weydiiso gargaar binaadnimo in loo fidiyo dadka ka barakacay magaalada Laascaano iyo guud ahaan gobolka Sool dawladda federaalku way ka dhigaadeeyay way diiday si hadaba taas loo jilciyo oo looga gudbo waxa dawladda Puntland waxay dalbatay UN agencies ku inay yimaadaan garoowe oo country directors ku madaxda ugu sareysa ee hay'adaha caalamiga UN ta sida muxuu ahaa WHO WFP UNFPI UNCHR iyo hay'adaha kale la mid ah ee UN ta inay madaxdoodu timaado garoowe nasiib darro ma iman madaxdi u sareysay taas waxay cadeynaysaa wali inay hay'adaha caalamiga oo ka calaqataalaynayaan arinta ka dhacday crisis-ka iyo dhibaatooyinka iyo barakaca ka dhacay gobolka Sool dawladda federaalkuna sidoo kale ay ka cagataalaynayso tusaale ahaan waxa kugu filan bishii la soo dhaafay UN Somali Humanitarian Fund oo martay oo 20 million la qaybiyay oo loo qay oo wax laga siiyay hafadahaati ka dhacday baar dheere in Laascaano oo ka horreysay $1 martay loogu deeqin waayna tahay bishii sharaad xilliga aynu hadda marayno bishii sharaad oo dhibaatooyinka si socoto taasi waxay ku tusisaa dawladda Soomaaliyeed dawladda federaalku arinta Laascaano inay ka soo qaaday waxaan jirin inaan dhibaatooyinka dhicin hay'adaha caalamiga ah oo ah UN tuna inay ku dayanayaan waxa ay sameeyneysa dawladda dhexe oo iyaguna ay ka soo qaadeen inaan waxba dhicin dhibaatada inta leeg oo 200 oo kun oo qof ay barakaceen oo 100 kun oo qof u talaabeen xuduudda Itoobiya gooyeen oo in ka badan yaani muxuu ahaayay 37,000 oo qoys ay guryahoodi ka barakaceen yaani waxa weeyaan inay tahay dhibaato aad u weyn hase ahaatee dawladda Soomaaliyeed ee federaalka iyo hay'adaha caalamiga ee UN-tu inaanay arintaasi jirinba aanay dhicinba inay ka soo qaadeen waxaanu ogeysiinaynaa hay'adaha UN-ta ee fadhigoodu yahay Soomaaliya ee fadhiga ku leh xafiisyada goboleedka ku leh dawladda Puntland inaanay xafiisyadaasi sii jiri doonin haddii ay diidaan inay ka jawaabaan baahida dadka reer Laascaano ee barakacay ee dhirta hoosteeda jooga ee dabaysha iyo dhaxanta iyo roobka iyo kanaacada biyo la'aanta cunto la'aanta hoy la'aantu ay hayaan oo ay u dheeryihiin intii dhaawacantay oo maaratay dhaawacantay ay u dheeryihiin oo cidla ku barakacay inay u dheeryihiin dhibaatadaas oo dhan u dheertahay arrintaasi waxa weeyaan waxay u tahay dawladda Puntland khad cagaaran bayno khad casbayno tahay khad casbayno tahay cidii ay mas'uuliyadeeda tahay ee ka gaabisa waa dadka reer Puntland way kula xisaabtami doonaan dadka reer Puntland dawladda iyo shacabka iyo ganacsatada iyo culimadu iyagoo maartay isgarabsanaya way ka jawaabeen cunto iyo daawo iyo dhaawaca daawayntiisa dadaal dheer bay ka geysteen hase ahaatee beesha caalamka ee dawladda federaalka Soomaalida way ka gaabiyeen runtii way ka garaabeen waxayna yiraahdeen waanu gaarsiineynaa madaxdii naga sareysay arrintaa in laga jawaabo waxaanu hadda u sii dhiibnay fariinta intii shirka la joogay 15ka bisha Juun in kulanka ku xigaa uu noqon doono lana rabo wakiilada Soomaaliya waa wakiilka ama country representative inay shirka soo xaadiraan
هذا كلا سعوش هذا عيدو توا يمحو كقبنا يا المحو هاي هاي أدا يو أنت وكيل كل الصومالي دي دي دبعت الله سبحانه حتى هاي إني شرتو إني كسو قادو إني شرتو هذا سبب يبدل لا روسي شوكتو حفلة يا إني شرين محمد سعيد قصلاية 40 دولار دبونتلان جروي